ururka midnimo oo ay ku boobeen mashruuxinta gobollada waqooyi ee dalka ayaa shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteen ku faahfaahiyay aragtidooda ku aadan shirka mashruuxinta madaxweynenimo iyo dhammaan 19 qodob ee kasoo baxay. Shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteen ayaa sheegeen inay ku taageerayaan dhammaan qodobadii kasoo baxay, ayna sugayaan natiijo iyo isbeddel weyn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahay shirka wadatashiga ee madaxweyneyaasha 2021 ay ku midoobeen iyo qodobada 19 qodob ee kasoo baxay intaba oo dhegaysanay shirar weyn bay maanta noo tiri ahaan iyo dhammaan gobollada waqooyi guddideeda iyo tiimka aan wada wadano. Maasha allah, 19 qodob markaanu aragnay ee aanu rogrognay ee aanu akhrinay waxay noola noqotay 19 qodob oo aan taageerno, taageero buuxa aan u nahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in urur ahaan iyo shabak ahaan inaanu taageersannay sidaan horeba u cadeennay guddida komishinka madaxweynuhu soo magacaabay ama ra-iisul wasaaruhu waa soo magacaabe mar walba waanu qaadacsannay sidaan horeba u qaadacnay. Marnaba lagama yaabo inaanu taageerno, marnaba lagama yaabo inay noo noqdaan xubno dhexnoo ah anaga iyo nimanka tartanku naga dhexeeyo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maanta hadday soomaali ama musharaxiintii maanta 2021 ay sharaxnaa ee soomaaliya maanta ku tartamaya inay qabtaan, maasha allah waan taageersannay, waanan kala soo qayb galnay cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan ku leenay nimankaas guddidaas inaanay anaga marnaba na matelin, marnaba aanay wax dhexa noo qaban doonin sida qodobada miidiyuhu ay u gudbiyeen 19 qodob. Waa 19 qodob oo ah lafagal ah wax maanta Soomaali hadday maanta lagu dhaqmo ay noqonayso wax sharaf inoo ah. Isbeddel weyn baynu sugaynaa, isbeddel weyn baynu rajaynaynaa inaynu maanta doorashada ka gaadhno. Alxamdulilaah waynu gaadhaynaa, waanaanu hubnaa in arrimahaas ay soconayaan kaguddi ahaan anagu waanu taageersannay 19 qodob. Waanaanu soo dhawaynaynaa, waanaanu ku dhaqmaynaa, dadkaygu waa noo diyaar, dhammaan musharaxiintii waa diyaar. 7-10 ee ay ku midoobeen ururkayga midnimo mar labaad iyo mar saddexaad waanu taageersannay anigoo ah hogaamiye. Marka waxaanu leenahay nimankaa ku dhabar adeegaya inay guddidaasi socoto, marnaba ay daba soconayso guddidaas. Anigoo ka hadlaya afka guddoomiyaha ururka midnimo, soo dhaweynaa si kaliya labada soo dhaweynaa, waxaan u aragnaa 19 qodob oo nolosha kasoo baxay inay yihiin qodobo dhaxalgal ah oo taariikhi ah oo biyo kama dhibcaana. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirka si loo soo agaasimay ee sharafta lahayd, oo runtii annaga ka murashaxiin ahaan gobollada waqooyi doorkii aanu ku lahayn warrintiyeedka iyo qodobadii ka soo baxay shirka nolosha wadatashiga wuxuu ahaa runtii waxaan mid ka turjumaya qulubteeda, rabitaankayga iyo baaqiyadii faraha badnaa ee aan madaxweynaha iyo beesha caalamka iyo murashaxiinta ururada asxaabta murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad jasaakallahu khayr si aad noogu dhuween nugulaateen ee aad runtii shucuurteeda baaqiyadoodii iyo rabitaankaygii aad warmurtiyeen. iyo qodobada halkaa lagu soo jeediyey waxaan u arkayna inay yihiin qodobo dhexalgala oo caqliyo waqtiba la geliyey soomaali oo dhanna u dana haddii aan kafada saarna kafada soomaalinimada oon caqliga isniinka u bandhigo waxaan garan karnaa lixajeclada iyo waxa weeye waxtarka ah ee maanta qof kastoo soomaaliya la jecel yahay dadkiisa iyo dowladdiisaba. Waxaan si gaar uga codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa weeye doorashada waxa weeyaan cabadka ka imanayaa shacabka iyo musharaxiinta waxa weeye si fog u eego arrinkaana waxa weeye dhex ka ahaado cadaalada oo kusugan inshaallah rajeyna doorasho sibaliyaasha. Waxaan cadaynayaa inay 19 qodobba ay yihiin
وانا واحد تاج بلا وانا واحد ديال مستقبل ما تصوب عليه هاد هي هاد هو متاج سنة هاي انت فين هاي هي هاد هو متاج سنة هاي وانا سجل يتبوك بلوك وستيني سومالي تقيم سومالي من دوك واحد تاج بلا وانا واحد مسمى حمود جيسو ستار تي في مقدشو.